الله نحرستي ميت كما لحويني وري دالك صومالي عبد الله يوسف احمد اي برغني مدي هوري ساك وحلقه سودجي جوان كديار ذا عالمي جاهي اذن عبد انترناشونال اير بودي مجالات مقديشو هل كاسو اي كسوغنايين مدحت وقص الرئيس الدولد كوميل جار كصومالي يو يو مدي هوري ساك سيجاري جوان كديار ذا اي مقديشو التبية كتر سن ملتري قد دولد كوميل جار كصومالي يا ديار ذا كسودجي ميت كما لحويني هوري صومالي عبد الله يوسف احمد iyadoo isla garoonka aadan cadal lagu dukaday salaadii jinaasada taas oo dujinayay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed iyadoo dhanka kale ay goob joog ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali inta badan xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada baarlamaanka safiirada safaaradaha ajnabiga ah ee Soomaaliya iyo madax kale markii ay soo idlaatay salaadii jinaasada ayaa waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali kaas oo sheegay in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ahaa halyeey qaran oo ka tagay ummadda Soomaaliyeed ana Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa wadan ku sugan wadan jacayl waqtigiisa inta badan uu huray ummadda Soomaaliyeed si dad ku heli lahaa dowlad waadka xukunku wuxuu ahaa madaxweyne ugu horeeyay dowlad federaalka meel gaarka ee la aasaasay Oktoobar 2004 madaxweynaha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed oo isna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ay taalo tacsi qaran waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan marxuumka geeriyooday maanta waa tacsi qaran waxaan u duceynaynaa walaalkeen waana meel aan wada soconno ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo qabrigiisana waasiciyo ciddii deen qaran lahayd runtii aada uga dambaadno laftigiisa khaar allah siiyo wixii malafaadhaa haynaa waxaan rajaynaynaa qofaan wax lahayn inuusan wax soo doonanin waana waajib dowladda saaran waxaana ballan qaadaynaa inti karaankeenna inaan qayb ka qaadano intaasi kadib ayaa ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya waxay kasoo galbiyeen goobtii lagula dukaday salaada meydka iyagoona usoo dhaqaajiyay dhinaca iyo garoonka gudihiisa halkaasi oo ay taalay diyaarad loogu talagalay inay gaarsiiso magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug halka oo la doonayo in lagu aaso marxuumka waxaana ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya oo saarsanaa meydka marxuumka ay dhanka kale tumayeen astaan ay ugu talagaleen inay ku muujiyaan sida ay u xun yihiin geerida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ugu dambeyntiina madaxweynaha dawladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxay sii raaceen diyaaraddii lagu qaaday meydka madaxweyne Yuusuf si ay uga qayb galaan aas qaran oo madaxweynaha loogu sameyn doono magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug aas qaran loogu sameeyay madaxweynihii hore dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii koowaad ee dawladda Puntland allah naxariistay mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday 23kii bishan waddanka isku taga Imaaraadka Carabta haddaba aaska qaran oo ka dhacay magaalada gaalkacyo waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dawladda ku meel gaarka oo isagu la socday diyaaraddii meydka marxuun Cabdullaahi Yuusuf Axmed waday ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka iyo wasiiro madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland iyo wasiirada Puntland maamul goboleedka Galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca iyo safiirada dawladaha Yemen, Ethiopia iyo Sudan meydka marxuun Cabdullaahi Yuusuf Axmed diyaaraddii waday waxaa ka soo dejiyay ciidanka daraawishta dawladda Puntland si loogu tukado mar labaad madaxweynaha salaadii janaasada kadib waxaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed allaha u naxariistay loo riday 21 madfac oo ka dhacay qoryo kala duwan intii aan laga saarin garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxaa socod lug ah lagu tagay qabuurta madaxweynaha loo diyaariyay oo laga qoday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo meel u jirta ku dhawaad 1 km
كدب مركي أي سو إدلادين وفودي كقيب قلي لهيد آس كقران دمان مدح دي كسو قيب قشي أيا أها كوو دبس عضي ميت كمرحون عبد الله يوسف أحمد. وين عبد الله يوسف أحمد وحا بود لغي داد بضان او اسكوغو جرا اسمادة ديگانة دا بونتلان سياسين اهلا دا مدحوينها دعويني اللا باري كدب وحا آس كا هذا اللو كتشي ديگي مدحوينها دولة دكو ميلغار كي سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد مدحوينها بونتلان عبد الرحمن فرولي iyo islaam bashir islaam abdulle oo ku hadlay magaca ismada puntland hadaba ugu horeynba waxa ka hadlay madaxweyne farole oo ugu horeyn dadkii ka soo qayb galay ugu bishaareeyay in garoonka diyaaradaha magaalada gaalkacyo loogu magac daray abdullahi yusuf ahmed allah raxiiste inta uu noolahay waxba isuma ahin aeroporka gaalkacyo oo maanta laga soo dejiyay meedkiisa abdullahi yusuf ahmed allah raxiiste waxaan ugu magac dareyna aeroportka abdullahi yusuf ahmed waxaan ugu magac dareyna arintaas madaxweynaha iyo prime ministerka ka wadashan waa inii sheegaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto walaalkeen marxuun abdullahi yusuf ummadda soomaaliyeed meel joogaan iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa si gaar ah uga tacsiinaynaa gaaridaas weyn mataqaanaa dhacday maanta maanta waxaan geynay gurigiisii mataqaanaa rasmiga ahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo beeraha jannada mid ka mid ah inuu uga dhigo ilaahay idankiisa aaskan qaran oo loo sameeyana inuu noqdo mid ummadda soomaaliyeed midnimadeeda xoojiya midnimada ummadda soomaaliyeed mar walba waa jirtaa laakiin xoojinay u baahan tahay intaan waafaqsanna waa intaas marka waxaan leenahay aaskanuna ha noqdo mid xoojiya qofku marka uu joogana waxbuu dadka taraa marka uu dhintana waxbuu taraa marka intii uu noolaa wixii uu qaban karo qabtay shacabka dhammaantii ciidamada amniga ilaalinaya dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaanka bacdi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaynu isugu soo bannaan baxnay oo aynu qabuurahan u joognaa maantay aaskii walaalkeen cabdullaahi yuusuf axmed oo wakhtigii ilaahay ugu talagalay qaatay maantana aynu halkan janaasadiisii isugu nimid innagoo meelo badan isaga nimid sidaas darteed mas-uuliyiintii isimadii ikhyaartii meelaha kale fogfog ka timid ilaahay baa mahad leh ee waa u mahad celinaynaa intaas ka bacdi maadaama cirid la taagan yahay muddo badan hawshaan lagu soo jiray oo lagu dhafray munaasabaddu tahay aas iyo tacsi waxaan ku koobayaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda soomaaliyeed madaxdii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday marxuum dhinaca kale magaalada gaalkacyo oo ah halka lagu aasay allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya cabdullaahi yuusuf axmed ayaa ahayd mid ammaankeeda si fiican loo adkeeyey haddana magaalada gaalkacyo waxay la ciiraysaa wufuud kala duwan cabdilatiif cabdiraxmaan warsame t v ga caalamiga universal magaalada gaalkacyo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddanka koonfur afrika ayaa u sameeyey xafalad baroordiiq ah madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdullaahi yuusuf axmed oo ku geeriyooday magaalada dubai cisbitaal ku yaallo ee xarunta waddanka isku-tagga imaaraadka carabta mas-uuliyiinta ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada cape town ee waddankani koonfur afrika ayaa isugu yimid munaasabad baroordiiqa ka ay ugu baroordiiqayeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed iyagoona shacabka soomaaliyeed kaga tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed iyagoona uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed naxariisto madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdullaahi yuusuf axmed ku geeriyooday
دلك سلطة الإمارات عرفت أدري هذا الصومالي عبد الله يوسف أحمد يمتلك كثير يعني لكنه قدرنا نجوا جاليات السود أفريقيا كنور المجال ذاك يبتون المدعوين عبد الله يوسف أحمد مدعوين أمة الصومالية أيوة هاي تي سي أيانا كنت تميد سبحان الله أن أمة الصومالية الله واني وحبت لك قبطي وعلى أن إلهي تبارك وتعالى أيدي سعيد كشاك كل نفس دائقة الموت أفضل فهو ما أنت النور يا وحيد الفلسة الجديدة وهو الحمد لله روحك والله يا وحان تعسكتي لا يانا ولا بني محمد دريا سوماليوين أودر كارهان بطلان مشي وكسر شيدي وحان تعشق كارهان دريا حاسي شغل يراد حاو إرتيابه يا عروتي سا عبد الله يوسف وادو تي موسى دمانين وهاوي تاريخي سباهر يوم القرم فوق الطي الله نحريس تي مدحوين عبد الله يوسف احمد ayaa ku geeriyooday magaalada Dubai ee xarunta wadanka isku taga Imaaraadka Carabta asagoo halkaas ku xanuunsanay isbitaal ku yaala magaalada Dubai Ismaaciil Abdulla Sabriye Universal TV